السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تي وناكسن ميل البا جوقتان صاحبدا هلكن كخيرن او سو دواد اد با يدين كما هاد علينينا لسعوشدينا iyo waliba sida wanaagsan ee aad ugu xirantay barnaamijyada xaydin ka codsanaynaa asxaabta kale ee gaarsiisan si ayaguna xabaan halka soo gelinayo arkaan wixii aragtii ah ee aad ka qabtaan ee tala iyo toosin iyo tusaale ah hoos noogu reeba oo noogu soo qoro waa idin ka qaadan doona bidin Ilaahay waxaan halkan ku soo qaadi doonaa sanad walba markii la gaaro dhamaadkiisa waxa dunida xaw badan oo waxa jira cilmi baarisyo lagu sameeyo oo isbeddelo lagu sameeyo waxaabahaas waxa ugu horeeya ama waxaabaha aadka isha loogu haya kamida arrimaha socdaalka oo kale si gaar ah waxaan u eegi doonaa arrinta baasaboorada oo dunidu sanad walba isbeddelo ayaa lagu sameeyaa oo waddan shalayta hoos joogay baa kor soo kaca waddan ee kor joogayna hoos buu dhacaa wax badan ma isbeddeli kara waxaan ka wadaa micnaheedu ay tahay hadalkaas ee baasaboorku wadamada waa la kala xushmeeyaa waa la kala qiimeeyaa qiimeynta baasaboorada marka sanad walba waa la soo saaraa waxaa jira company hay'adda socdaalka adduunka ay aqoonsan tahay oo arrimahaas ka shaqeeya loo yaqaano oo lagu yaqaano inay soo saaraan toosna loo aqoonsan yahay waa Henley Passport Index sanad walba iyaga ayaa soo saara waddankii soo kor u soo kacay waddankii hoos waana wax lagu wada kalsoon yahay oo hay'addaas iyaga bas ayayba aaminsan tahay hay'adda ee socdaalka waa IATA oo aad wada garanaysaan IATA hadaba waxaan eegaynaa sida baasaboorradu ay sanadkan isu bedeleen Soomaaliya halkay kaga jirtaa makorba soo kacday mise hoos bay u noqotay awl hore wadamadii ugu hooseeyeen jiray maxaa iska bedelay hoggaanka wadamadii hayay maxaa iska bedelay bal ila socda sheekadan yar ayaan ku eegaynaa inta badan sanad walba arintaas waa la soo saara website kaas ayaadna soo saaro wada booqan kartaan cod kasta ay fiirin karto Henley Passport Index aad ka fiirin kartaan baasaboorka waddanka Japan mar kale sanadkan isaga hoggaanka haya sanadihii u dambeeyay Japan waa laga qaadi laayay hoggaanka baasaboorada ama dhinaca wanaagga baasaboorada kaalinta koobaad ayay gashay kagana jirta liiska baasaboorada adduunka ee heer caalami marka la eego inta wadan ee lagu aadi karo waxa uu baasaboorku macna ku yeelanayo waxa weey wadamada aad ku aadi karto iyo wadamada adoon fiisa wadan inta tagta meesha aad ka gasho aad fiisada ka qaadanayso intaas weey baasaboorka muhiimadiisu dad badan baasaboorka waxay u arkaan noloshooda inkastoo inaga Soomaalidu maryuulay aynaan aad muhiimad u siinin laakiin baasaboorka nolosha koobaad baa dunida looga arkaa sawta qofka wax kasta maanta ku soo bixi kara waxa weey waa inaad maalinka u baahato aad heli karto hadaba saddexda wadan ee kaalmaha koobaad galay waa Japan oo number 1 laga qaadi lahayay baasaboorkeeda waddanka Singapore ayaa isaguna kaalinta labaad sanadii u dambeeyay halkaas ayuu joogay isna qaaradaasi ku yaalla Singapore South Korea ayaa waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad inkasta oo lala galay oo kaalintaas lala haysto sidoo kale to baasaboorka waddanka Jarmal ayaa kan kaalinta saddexaad la haysta Comfort Korea oo isaguna meel fiican ayuu kaga jira sanadkan waxa sanadkii horeeto ee 2020kii uuna wax badan kagama duwan markii loo fiiriyo soo saarista Henley uu sameeyay gaar ahaan marka la eego kaalmaha horeere iyo kuwa ugu hooseeya intaba waxa badan oo isbedeli ma jiraan dadka baasaboorka dalka Japan waxa ay galaan ama ay tagi karaan 191 dal oo caalamka ah waxayna dalku galka ka qaadanayaan meesha ay ka galaan ama xuduudaha noqoto socdaalaha ku galaan ama airport-yada noqoto diyaaradaha ku galaan halkaas ayay ka qaadan karaan waa 191 ayay haystaan Japan waxa weeye wadan ku haysta kaalintaas ma jiro marka la fiiriyo sidoo kale to muwaadiniinta wadanka Singapore oo ah wadan aan weynayn oo aad u yar qaarada Aasiyana ku yaala 190 wadan ayaa isagana lagu gali kara hal wadan ayay kala horeeyaan Japan markii sidaasi loo fiiriyo hadaba ogaatay saddexda wadan
in ay halka ku jiraan si guud aan idinku dalmaro 15 wadana ugu sareeya Japan 191 baa lagu tii kara Singapore 190 baa lagu tii kara Korea da Koonfureed iyo Jarmalka 189 baa lagu tii kara Talyaaniga Finland Spain iyo Luxembourg waxa lagu tii kara 188 wadan ayaa passportkooda lagu tii kara Denmark iyo Austria 187 weeye Sweden Faransiiska Portugal Netherlands Ireland 186 ayaa iyagana lagu tii kara oo waxay hal xabba kali ka dambeeyaan wadamada Denmark iyo Austria sidoo kale to Switzerland iyo Mareykanka Ingiriiska Norway Belgium iyo New Zealand iyagana 185 dal ayaa lagu tii kara oo wadamada aan hore u soo xusnay ee Sweden Faransiiska iyo Portugal Netherlands iyo Ireland ayay hal ka dambeeyaan kuwa ka sii sareeya ee Denmark iyo Austriana laba ayay ka dambeeyaan Greece Malta Czech Republic Australia 184 ay ku jiraan oo iyaguna wadamada aan soo sheegney iyo qaar laba ka dambeeyaan qaar saddex ka dambeeyaan qaar hal ka dambeeyaan Canada iyo Hungary waxa weeye Canada oo kaleeto 183 Hungaryna waa 182 qaybta ugu hooseysa waxa wali ku jira kaalintaas oo sanadihii u dambeeyayba aan laga qaadin baasaboorka ugu sakaraadsan ugu rafaadka badan Afghanistan sanado badan ayaa halka ayuu ku soo jiray baasaboorka Soomaaliga ayaa sanadkii sidoo kale to halkii uu sanadkii hore ka galay ayuu sanadkan galay 2020kii waxa uu noqday midka shanaad ee ugu liita caalamka waxaana liiska ugu hooseeya afar baasaboor oo kala ahaa Suuriya Iraq Pakistan iyo Afghanistan oo kaalinta hooseeyada ku jirta kaalinta 102 ayuu ku jiraa baasaboorka Soomaaliga waxana dalku gal-aan lagu tagi karaa 33 wadan meelahaas oo ku yaala wadamada caalamka kala duwan hamoodin hadhay san baasaboorka Soomaaliga laftiisu ma yareysto markii loo fiiriyo de wadamada lagu deeyo karo iyo baasaboorku waxa uu aad buu fiican yahay isaga laftiisu sidaasi la mid ah Pakistan waxa lagu tagi karaa waxa lagu tagi karaa baasaboorkeeda 32 wadan waxana Soomaaliya ay Pakistan ka sareysa dhowrkii sano ee la soo dhaafay baasaboorka Suuriya ayaa dalku gal la'aan lagu tagi karaa 29 wadan Iraq keeda waxa lagu tagi karaa 28 wadan oo kali ah Afghanistan 26 wadan ayaa iyadana lagu tagi karaa oo Afghanistan wadanka labaad oo ah wadanka Iraq oo 28 lagu tagi karo ayay ka sii hooseysa labo kuwa kale tana in ka badan afar bay saddex bay ka sii hooseysa hadda Suuriya oo kale tan halkaas marka aad fiiriso macnaha marka aan leenahay baasaboorku uu hooseeyaa waxa weeye wadamada fiisa la'aan lagu booqan karo marka 33 wadan haddii baasaboorka Soomaaliga fiisa la'aan ku booqan karto taas macnaheedu waxa weeye inuu baasaboorkeenu aad u fiican yahay Soomaaliga qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaalidu ay leedahay cidna laga xigin qofka haduu marba Soomaaliya wadamo badan oo aad isleedahay way awood badan yihiin way xoog badan yihiin baa baasaboorradooda laga sareeyaa oo Mareykanku ka mid yahay oo wadamo badan ka soo gaa hadda saddexda wadan ee ugu sareeya midna ma aha baasaboorkan Mareykanka ee dadku indhaha isu tirayaan ee badaha iyo qaxarka iyo halaaga loo maray kuwan Yurub ee iyagana badaha loogu dhamaadayana waad u jeedaan qaarkood waxa weeye waxa laga yaabaa in baasaboorkeenu ka fiican yahay marka wadan kasta dadkiisa ayaa wax ka dhiga Japan waxay sidaas ku noqotay waxa weeye baahi la'aanta ka jirta gudaha wadankeeda wadanku haduu qani yahay oo san faqiir ahayn oo isku filansho gudihiisa u gaaro cidna uma baahna taas baa keentay dadka Mareykanku Japan iyo China iyo qaaradan Afrika iyo wadamo kale ugu shaqo tagayaan laakiin Japanese gudahooda in ay maalgashi iyo hanti meel geynayaan ma ogeeyo gudaha wadankooda way ugu fiican yihiin oo dhaqaale fiican baa uga jira halkaas marka la fiiriyo marka halkaas ayuu baasaboorka Soomaaligu kaalinta 33 aan ilaahay kaalinta 102 ayuu kaga jiraa 33 wadan baana fiisalaan lagu tagi karaa wadamo badan ayaan inaga hooseeya oo ay ka mid yihiin Iraq Suuriya ka mid tahay Afghanistan ka mid tahay halkaas baasaboorkeenu waxaan rajaynayaa sanada soo socdana inuu halkaas kor uga sii kaco biidinillaahi waad ku mahadsantii la socoshadina like subscribe share intaba waa idinka codsanayna please and please